الرحمن الرحيم. السلام عليكم شعبي الصومالي لاند ميل ألميلي تشوغان قديد دبتبه هم بليان هرئيسين يا وابشي مي إبركاي سنيد إنه حرية دينا مر لبعض لسون قناي هم بليان صومالي لاند الرول يعرض ميلي تشوغان بقديد دبتبه إلى هاي بالخير قبطها هاي نقدر دقو إلى هاي هملي ديننا هاي نور معي لحية لبعضن كاس النضوض أي سومالي لاند أحيد دولة كل جيد استأكتي وجبني مدينة إنه لحية لبعضن كي تشون قعدنا وحب التاريخ تكون نقد ما ينسى أيها تبعها أهاتي إن قال لنتي لسه نقد ناي وحي أحيد لحية لبعضن كاس النضوض ورنتي إنه وح آدي آد أفر بدن ومهمة قبصناي إلى ما أنتي إنه جبني مدينة لسه نقد ناي إلى ما أنت مر ول بمری سوم بین تولینی دولت دیتی مادا با این بیسی سمعی نیسی این ویکو سید ریسی میشه اینو مانت مرا اینا نه مل آدی آدو فیعم مل دولت بدن آهایستا حریت و ادون کل جی اعتراف سنی های و اینترنشنال لونس که ادون کو بحیه هدیکو ویل بانک یهین هدیکو اینترنشنال مونتری فند که یهین هدیکو دولت ایهین تاس و هلا ایه اینو کافی عنا های أي من بتجليده إنه كافي عن تهاي سمر كادو يكتنا دقاله إنه كافي عنيه ظروفين كلا دون أو أدق بعدين بدن النصاب مري لكن هذه يصير ظروفها سمالي لا وحي كجب حدا إسكودوبني وضطشي إيه قفير إيه قف وين دلني يرى إيه عرور إيه عشالي هوان أن لاك الهرن وحي عب بدن أي إنه سماي سناي أو أينو إنجو إسكوتشناي و ای کم متهای مثل مدت عرقابو تاریخ ده حد یه چهر ایلا انگلیس کمر کوچوگی مدت اول هدال هیی مدت عصمی هرگلین دولت دن من تچوکته ایا هرگلیسی کل جد نمی هرگلین شعبی جد علش قیی هدای عرور تهای هدای عرالیهین هدای بعد مشتریهین هدای ارضیهین هدای قربچوگیهین وحی اینو سوگی سنی ایا اینو گلینی اینو دسنی ایلا من توقف کی مرابی راه دو سیدای اهرگشی وحی اهرگشی مرکه داد کو وحکاستان ای اسکوت شدن ای دیتامینیشن یا حال آدایگنیم موجیان وی گردن حال که دنیا مهم دو وحی تا هم قف کو اینو لحاظ گول اما مال و کس عضو وی راه دو وحاس بان دنیا این ای سورگشه وحی وی سورگلیان هدد داشو شعب گریس سومالی لانا تا وی نکوفی عناهای خاصةً وأنا جيت دو مركان سخاصة ولا حد لياي هؤن كرير سومالي لان وهؤن آدي آدو كرتيب بدن وهؤن وحقورة وهؤن سقط الشدة وهؤن مركي قراراته جرمتك يجو هرتك جتيرة مرك أي وح في عين هنا هرموتك ها مرول بيجو قدال ويلجود أنجلين مركا مانتا إلى هاي هاي سكان صخرة دلكي إننا هاي نو بركيو لكن وحي إنو دعاي أبار آدي آدو بحسن وميلك ليه دافتياني چرين سيدا كور قبطان إنكستي قبولة ده قلبيتك لبسانو سانا دي بات كهر إيه قد درهايين أو أي سيحون أقود دعاي ساند كان وحد درها قبولة ده باريغا روب يرو كدن بيه قبولة ده قلبيتك داتكي شش سومالي لان هالك قدها في سجوجي بقصاق حي وقيمي وحالفيي ورتدت كا بنشد نهر سومالي لان قبلة قلبات كا كده كان آدي أدبان يقوم هاد علينا يا شعب جهر سومالي لان ويوم هاد عليين وانا شاجن وانا نو أكسون كل جين ولا التني ماذا يوح وضلها شها أيانا كم تاعي مربى وحي إلا هي إلا قيس صدو مركا بيره دي بي أفرين أقل دو دي بي أفرين حاف دي بي الباب دي قراعين وضدكي لحنت يهروبكو هايي مركي انت يري روبكي حقا كده أدي وي بدباديين دولد وح الله وحي هكرتي مجلتو وحي بجدك إنو قجري وحي إنو مشاريع حرب مرداد وقو تلقى اللي مشهر كي شقالها وحانا حين دولدو أبارتها وي أهرت سيدا مركي إنو يالي حقيقة مركا هذا يكتوري جن إن جودتك أبالك لبين النهاي ومدة وحي إن ترى ومدة هاد دبده وحي إن ترى كما أبالك دعنا لكن جرمتك أي نور ربني دبده
iyo ajnabiga iyo hay-adaha iyo dawladaha dabada sidaynu rabnay ugamaynu helin markaa laakiin inagiiba isku tashanay hay-adaha islaamiga ah oo inoo keenay alaab United Nations-ka iyo maxay ahaytay hay-adaha waaweyn ee reer galbeedkuna waanu dadaalaynaa wax badan bay ogyihiin waxa sida mandaqadaba guud ahaan waxa ka jira marka inkastay pledge gareeyeen ama ku dhawaaqeen lacag fara badan oo ay ugu talagaleen abaaraha guud ahaan dalalkan ay soomaalidu degto ee aynu ka mid nahay haddana wax weli waaweynoo ina soo gaadhay abaalka dhac ma aha wax weyna soo gaadhgaray laakiin sidaynu rabnay maaha taynu inagu qabsanaa ka badan maantana ta ina gaadhay lixdii bilood oo u dambeysay anigu markuu madaxweynuhu soo maray gobollada somalilan oo dhan ee abaaruhu bilaabmeen waxay ahayd bishii 12-aad lix iyo tobankii november bay ahayd markaa meelaha qaar abaartu siday maanta u haysaa unbay u haysay weli waxaan xusuusnay oonan ilaa weynin waxaanu ka nimay magaalada xudun la yidhaahdo cilif weymaanu ku soo soconay bannaankii aan marayay iyo meeshii aan marayay sidee bay bili aadan ugu nool yihiin ayaan isweydiiyey dad fara badan oo aagaga aad iga yaqaana markaan weydiiyada waxay dhahdeen aaminay waxaanad soo marin iyadoo roob da-ay waxaa madow aad arkaysa iyo waxaa dhagaxaad imanka arkaysa madoobay waa wada cagaar waa meesha adhiga ugu badan somalilan ee dhaqaalaheenoo dhammay ka soo baxaa ku tarmo waayo waa dhul nafaqo leh waa dhul geeduu ka soo baxaan si qurux badan maantana waa adigaa arkay inay gubteen markaanu magaalada soo gaadhnay aynu sii dhaqaaqayno ayaa inan shaqaalaha dowladdeenna ka mida baa yidhi bahol bay ahayd tuuladaasina bahol ayaa wuxuu yidhi gabadh halkaas taagan baan arkay oo xishoonaysa oo indhaha aan kor ugu qaadayn wuxuu yidhi gabadhaasi waxay tidhi weligay iyo waaqi madaxweyne ma arag radio oon ka maqlo anoo magaalada soo gaadha mooyaane markaa waxa laygu yidhi waan yaabay markii layidhi madaxweyne ayaa magaalada bahol yimi dabeedna waan soo kaxeeyo waxaan idhi kaalay madaxweynaha aad salaantide gabadhii ayaa halkii gaadhigii oo madaxweynahoo dhaqaaqayabay isa soo agtaagtay madaxweynihii bay salaantay iyadoon indhaha kor u ogeyno gabadhaa xishoodka iyo ixtiraamka ka muuqda waxay tidhi markaasaan ku idhi anigu adhagii noomisoo haya waxay tidhi saddex tiro waa 300 oo adhiya dabeedna iminkana imisa idino dhowr iyo 30 bay tidhi waa november waxaan filayaa maanta aynu joogno inaanan midnaba haynin waxay tidhi dhowr iyo 30 baa iminka jooga dabeedna markay dhaqaaqaysay ayaan isidhi waxoogaa yaroo lacaga sidaa ugu taago dubbay u durugto way diiday inay qaadato lacagtii waayo weligeed qof wax weydiisatay ama wax bariday ama wax la-aaniba ku dhacday qofka 300 oo adhiya habeen walbay usoo xeeranayeen xerada usoo gelayeen dee qof barye aragtay may ahayna nolosheedaasay ku qanacsanayd mabsuud ku ahayd aana bili aadmi ay u baahnayd ba jirin ilaa ay dub bagatay naxdayba qof baa wuxuu soo taagay waxaan uga jeedaa waxa weeye waa dadkeennu sharaf badan dadka reer guuraaga ah ee reer somalilan waa dad sharaf badan waa dad waxaystay oo noloshooda ku filaa waa dad innagana wixii noo tarayo inteedna magaalada joogtaana iyagaynu ku noolayn adhiga de ka daabarbara ka dhoofa ee bajetkeenoo dhammi ku salaysantay waa dadka wax soo saarka u weyn dalka keena bay ahaayeen maanta markaa iyagii bay inoo baahday markaa maanta baaqan aan halkan u imi waxa weeyaan reer somalilan baaqaan u jeedinayo khaasatan dumarka sababtoo ay tahay dumarka reer somalilan sidii aan hore u sheegay waa dumarka wax quura dhaaxaynu lacag ururinay ilaa halgankii baan anagu xusuusno ingiriiska aanu joognayo haweenka reer somalilan markii halganka lagu jiray wiigii ama bishii 2-3 goor baanu samayn jiray xaflada aanu lacag ku ururinayno oo aanu mujaahidiinta iyo halganka iyo waxa halkaa ka socda u ururinayna waxa aanu ururinayna iyo wixii meelo kale somalilan oo dhammi ka soo ururinaysay rubuc kamay gaadhayn waxa reer guuraaga reer somalilan ururinayeen waayo adhigooda iyo inankooda ayuu ahaa wixii lagu dagaalamayay ee dalka lagu xirooyay markaa taa weligeen waa inaynaan ilaawin inaynu gurmadkaa mahadnaq weynna way mudanyeen shacbiga reer somalilan hadday dabadda joogaan iyo hadday gudaha joogaan abaarihii dhacay itaalkeennii wixii aynu badbaadin karayna waynu badbaadinay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wixii naga dhintay laakiin wixii dhintay waxa
ka badnaa day inta xoola dhimatay marka xoola lama eego marka dadka la eegayo dadkii shay shay baad naxaysaayo kugu reebaya sidii gabadhii umusha ahayd ee sanadkii hore qolojoog ku umushay ee ilmihiina waraabi qaatay markii reerka intii kala guurtay ay halihii yaryara iyo adhigii yaraa helay is idhaahdeen bal biyo la raadiya iyadii inta gurigii lagaga tegay ilmihi laga cunay iyadiina ay halkii ku dhiigbaxday ku dhimatay waxaad naxdin lahayd masalan ninkii markuu adkaysan waayey ee murugo ka badatay ee wuxuu iska hor dhaqaajiyo waayey ee caruurtii iyo xaaskii iyo umushiiyo bakhtiyaysa arkay isagii isdeldelay ee isdilay ee nolosha xamili waayey markuu wax alla wuxuu sameeyo garan waayey ilaahay waxaynu u baryaynaa ilaahay isagana inuu cafiyo oo naxariistii janno roonaada ilaahay baa u cafiye ah laakiin waxyaabaha duruufta uu ku jiray waynu fahmi karaa inaynu kaasoo kale iyo wixii la mida murugadiisa la qaybsanno saynu ula qaybsanaynaa waa inaynu mustaqbalka badbaadinno taasoo kale inaanay dhicin waxaan anigu jecelahay oo aan maanta ku talinayaa inaynan wax alla waxaynu kala hadhin dadkeenna maanta abaaraha waxba kalamaynu hadhin itaalkeennii laakiin waxaynu gallay maanta fayskii labaad alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ilaahay waa kugu mahad roobkii meelo fara badan uu ka da-ay meelo badan iminka haraadkii wuu ka ba-ay laakiin maxaa dhacay roobkii baa da-ay macnu maaha dadkii way badbaadeen macnii maaha xoolihii way badbaadeen xoolihii oo jilicsan iyo dadkii oo jilicsan markuu roobku da-o ee dhaxani timaado ee dad neefafkii dhintay iyo wixii wasakh ahaaye jidka yiilay roobkii soo mayday berkadii biyuu galeen ku yimaadaan dadkii xanuunaa ku dhacaya dhaxan baa ku dhacaysa shuban baa ku dhacaya nafaqadaraa ku dhacaysa marka hawshii inagamay dhammaan roobkii ilaahay wuu inoo shubay laakiin waxaa inoo hadhay gurmad fara badan oo hadda maanta aynu joogno laba meelood u kala qaybsan meeli waxa weeyaan sidii aynu dadka u badbaadin lahayd imika caafimaadkooda dawooyinka shubanka la qaadayo la ururinayo kuwa xumadda la qaadayo dhar dhaxanta ay ka gashadaan la qaadayo waxaasoo dhammay dhaqaale ay u baahan yihiin faceka labaadna waxa weeye sidee baynu abaartan inagu soo noqnoqonaysa uga hortagnaa horta abaarta ilaahay baa keena abaartuna maanta inagoo keliya maahe mandaqada oo dhan iyo adduunka oo dhan bay siyaabo kala duwan waddamada reer galbeedka buurihii ama webiyaashii barafka weligood ahaan jiray baa dhalaalay oo meelaha waxaa ku dhacay inuu daad qaado meelo roobkii baabaan di-in oo waxa qaada inay beeri qalalaan innaga mandaqadeennan horn of africa abaartan maanta waynu ka simannay oo cimiladiiba isbedeshay waxaynu gacanteenna ku keensannayna maaha widay waxay maxay ahaytay dowlad xuma keentay maaha waxay dad caasinima keentay maaha ilaahay baynu baryayna laakiin ilaahay bay noo keenay ilaahay bay naga qaadi kara laakiin de ilaahay wuxuu yidhi anna aan idin badbaadiya idinna isbaydhiya markaasi sanad walba hadday maanta cimiladii isbedeshay aynu uga tabaabulshaysano muhiimadda waxa weeye inaynu qorshe la nimaadno maxaynu kaga hortagnaa sanadka dambena roobabku hadday duba dhacaan maxaynu yeelaynaa maanta madaxweynuhu wuxuu saaray guddi tabaabulshaha gelaysa sidee baynu abaaraha uga hortegi karaa sideeda baynu dadkeenna u diyaar garayn karaa ama ceelal ha ahaato ama dhaamam ha ahaato ama seerayaashi ahaato waxa dhacday ummaddeennii reer baadiyaha ahayd meel walba waa laga ootay geelaa ama adhigaasi hadday ceelkaa ka soo cabayaan waa inay 20 mayl soo wareegaan oo toos uma mari karaan waayo nin baa iska ootay oo weliba geedaha ka baxay iyaga ka iibiya seerayaasha waynu baabi'inaynaa seerayaasha dadkayna u furaynaa meela seerayaal dowladii samaysay noqonayaanoo la badbaadiyo markaynu u baahanno geedaha abaarta la siiyo xoolaha oo dad fara badan oo dowladaha dabadda oo somaliland development fund oo kale wuxuu inaga caawinayaa inuu seerayaali noo sameeyo geeda ka baxaan oo xoolaheena aynu ku nafaqayno marka loo baahdo daamam waaweyn baynu qodanaynaa ceelal baynu qodanaynaa sidaynu haddaba ku qodanayna ma waxaynu sugnaa uun inaynu dad barino aynu muqorofad qaadano aynu muqdarad dhigano mise reer somalilandow waxaynu nahay dollar qof waliba hadduu bixiyo sidaynu u dhannahay qof nus dollar bixiya iyo qof dollar bixiya waynu tahli karaaye intaynu innagu guddideennaa
tabaabulshaha ka hortagga abaarahee la sameeyey iyo dowladeenna ku daba faylo ayuu qof waliba wuxuu bixin kara bixiyaa ka wax weyn hayaa wax weyn bixiyaa quura ka wax yar hayaa wixii la gudboon bixiyaa ilaa gacmo wada jir bay wax ku gooyaani waxa aynu isku daray ayaynu wax ku qabsanaa kaga hortagnaa aynu rigag soo iibsanaa oo cagafyo soo iibsanaa oo gobol kastama dhaamam ka qodnaa oo biyaheena ordaya ee badda galaya qabsanaa waynu qabsan karaa waayo himiladeenna haddaynu taa ka dhigno waynu gaari karaa reer Soomaaliland wixii ay goostaan way gaari karaan waxaynu nidhi markii ciriiriga aynu galay ee hantideenna la baabiyey ee dadkeenna dhallinyaradeenna la xidxidhay waxaynu nidhi waynu iska dul qaadaynaa heeryadaasoo intaynu isu wada tagna baynu gobonimadeennii la soo noqon maantana qarannimadeennii waynu badbaadinaynaa dalkeennii waynu badbaadinaynaa caruurteennii waynu badbaadinaynaa xoolaheennii waynu badbaadinaynaa ku nooleyd sidaynu u badbaadinaynaa waa isu tageenna waa wax wada lahaanshaheenna waa qof waliba wax quuridda uu quuraayo oo uu ka fekerayo waxa uu hayo sadaqad if iyo aakhiraba ugu filan weeye marka waxaan ku talinayaa inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno khaasatan dumarka oo mar walba inagaa ururina innagaa hormooda ragga dabada ka soo mara dahabkeenna aan iibinno wax alla wixii aynu hayno aynu ku darro guddidan tabaabulshaha abaaraxu waxay samaysteen qorshe qorshaha waxay yidhaahdeen 8 milyan baynu u baahan nahay wax dowladaha dibadda ee saaxiibadeenna wax way inoogu daray qaar baa iminka ba yidhi waxbaanu idinku darayna inkastoo anigu aanan hayn exactly inta ay ku darayaan laakiin innagu waxaynu isa saarray inaynu ugu yaraan 6-7 milyan inag urursano waanaynu urursan karaa sidaynu urursanaynaa sida aan sheegayo qof waloba wixii aad quuri karto wixii aad iska jar waxaan la iska jarin horta weligood kaa jarmay maaya keenna wax badan haya iyo keenna wax yar haya mid walba meel baa u daloosha laakiin wuxuu qofku iska gooyo unbaa ka go-ah kii wax weyn hayowna wax weyn iska goo kii wax dhexe hayowna wax iska goo kii wax yar hayowna wixii aad kari karta iska goo marka ballankeennu wuxuu yahay isku duubni wada jir wax wada urursi 7 milyan ee aynu ku ballanqaadnay shacbiga Soomaaliland aynu ka rabnaa gudiyo dabadba haynagu qaadato 4 casho inaynu kusoo ururino waynu kusoo ururin karaa ilaahayna waxaan ka baryayno inoo fududeeyo shacbiga sharafta leh reer Soomaaliland rag iyo dumarna waanu mahadcelinayaa waan salaamayaa waan ammaanayaa ilaahayna kulligeen hayna wada gargaaro alxamdulilaahi rabbil caalamiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baa u mahadsantiin gayga qaytu haddan madantiyo shidaalka haddan hodan kisagaro nimcada la helay qayb shoo